caasimadda waddankaasi ee Stockholm. Warbixin arrinta la xiriirta waxaa inoogu soo diray Sweden Cabdiqaadir Salo. Soo dhaweyntii wafdigii ugu horreeyey uguna taytal cusla ee yimaada waddankan degeenka. Sugannaa airport ahaanta sida saasadeena ka muuqato waxaan sugaynaa diyaaradaas ka imaanaysa Jarmalka oo uu la socdo madaxweyne kuxigeenkii Puntland Axmed Cilmi Karaash. Baxsan mahay inaan u taagannahay soo dhaweyneyno madaxweyne kuxigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Karaash reer Stockholm iyo reer Swedenba maanta tagiya ku yihiin garoonka caalamiga ee weyn ee Stockholm ee Irlanda. Axmed Karaash iyo khaliif ciise mudan oo ah mister shaakh abaladeeyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda, waxaa la idin leenahay soo dhowaada odayaal, dadkiidii ayaa dibarti geliyay iyaga idin soo dhaweynaya. Waxaana aad iyo aad u faraxsannahay jumaatiina insha allah caawa ayay uga tahay munaasabad weyn oo soomaaliyeed. Waxaan sharaf weyn noo ah maanta marti culus oo aan hadda ka hor waddankan Sweden noogu imaan markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen Puntland uu ka yimaado waddamada Yurub sida taariikhda aan ku hayo. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana kusoo dhaweynaynaa gacmo furan Axmed Cilmi Usmaan Karaash iyo khaliif ciise mudan oo ah la taliyaha madaxweynaha ahaana saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee hore. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dadkiinnii oo halkan ah jooga oo dhammaystiran gacmo furan idin kusoo dhoweynaya, kusoo dhowaada waxaan idin leeyahay welcome Sweden Stockholm. hablaha iyo rag baa ka soo rabeysheen. Waxaan taa ka arkaynaa qiimeynta ugu haystaan madaxdiina iyo dalkiina Puntland. Waxayna sawiri doontaa inaan annaguna farxadeenna geliso oo ay noqoto wax na sii soofeeyo si aan hawsha qaranka ugu sii qabano. soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash qabanqaabayaasha gaaliyada soo dhaweysa waddanka Cabdilla Sodhow. Soo dhaweyna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Usmaan iyo la taliya xagga amniga qaarkiisa mudan ee nidaam walkamaadeed ee kusoo dhawaada Stockholm. Jaridda Puntland Axmed ayaa waxay soo dhaweysa inuu caawiyo xaflada weyn. Waa Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada.